بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عن وناغسان دا وديال كسو دبادا برامج رايدكا جانالكا نحركا ورركا يان كلان اي يوتيوبكا قضبادا كجرا يان دا وديال هالكا ندي كوكوسو قد بيدانا نوحاكم من نقونا ايا رئيس الوزارة روبلي او ساند عيدان ادر دولت قولاتكا قلمدوك هادابا محيطا اي سببتا هالكا نايا دا وديال ايدي كوكوسو قد بيدانا قضبادا كلا يان دا وديال هالكا ندي كوكوسو قد بيدانا نوحاكم من نقونا ايا dagaal qaraar oo ka dhacay galmudug sargaal sare oo la dilayaal shabaab oo qabatay taliye ciidan hadaba waa kuma taliyaasi halkan ayaa daawadiyaal idin kugu soo gudbidoona qodobada kale aan daawadiyaal halkan idin kugu soo gudbidoona waxa ka mid noqonaya midowga afrika oo qiimeynaya amniga soomaaliya hadaba halkan ayaa daawadiyaal idin kugu soo gudbidoona walaal intaas ku jira qodobada kale aan daawadiyaal halkan idin kugu soo gudbidoona waxa ka mid noqonaya 13 qof oo indonesian ah oo lagu heesto gudaha soomaaliya hadaba halkan ayaa daawadiyaal macluumaad arintaas ku saabsan idin kugu soo gudbi doona daliban waxay hal arin ka ogolaatay dalka Mareykanka waana qodob kale oo ku jira qodobada daawadiyaal aan idin kugu soo gudbi doona barnaamijreedkeena qodobadaas faahfaahintooda iyo go'dhowdii soo gudbi doona daawadiyaal balse markuu ugu horeeyay daawaday muqaalkan like saar oo la wadaaga saaxiibtaada si uu saaxiibo faro badan u gaaro ku soo biir channelkeena adigoo subscribe ino saarayo furanaya gambaleerka sidurbadiiba aad u hesho muqaalada halkan soo gelino sidoo kale daawada muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga aragtida aan ugu la wadaag markaana daawada ku soo dhaw qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafasan anigoo ku bilaabaya ra'iisul wasaaraha Roble iyo sanad ciidan u diray dowlad goboleedka galmudug ee la wareeday kala duwan oo aan helay sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya engineer maxamed xuseen Roble uu fasaxay laba diyaaradood oo hub wada oo laga dejiyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug xogtaan ayaa sheegaysa in diyaaradahan ay 2 toddobaad ka hor ay ka degeen Gaalkacyo waxayna wadeen rasaas hubka fudud iyo sidoo kale sanad kale oo ciidan ayadoo lagu wareejiyay senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid oo codsaday hubkaasi hubka laga dejiyay Gaalkacyo ayaa loo qorsheeyay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada koonfurta gobolka mudug ee Soomaaliya waxaana dagaalkaasi saraakiisha hoggaaminaysa kamida taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya General Bixi iyo saraakiil kale ciidamada hubanta ayaa hadda ku dhow degmada Xarardheer ee gobolka Mudug iyagoo soo qabsaday dhul ballaaran oo hoostaga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya dagaalka lagu la jiray Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa jawaab u ah weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug dabayaaqada bishii Juun ee sanadka 2022 weerarkaas oo ay Al-Shabaab ku dileen ku dhawaad 50 qof oo shacab u badan ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inay ka go'antaa inuu xaqiijiyo in dawladda Soomaaliya oo waada awoodeheeda fulinta si buuxda gacanta ugu hayo ay si kastoo ay awoodo uga qayb qaadato in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada galmudug geesta kalena daawadiyaaladeen ogna dagaal qaraar ayaa galmudug ka dhacay sargaal sareena waa la dilay Al-Shabaabna waxay qabatay taliye ciidan dagaal u dhaxeeyay ciidanka daraawishta galmudug iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Shabeelo ee gobolka Mudug waxaana ka dhashay qasaar dhimasho iyo dhaawac isugu jira iyadoo Al-Shabaab ay guulo ka sheegteen dagaalkaasi inta la xaqiijiyay shan asgari oo ka tirsanayd daraawishta galmudug iyo sargaal sare ayaa ku geeriyooday dagaalka kadib markii Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen fariisina ay ciidamada daraawishta galmudug ku lahaayeen deegaanka Shabeelo oo u dhow Bacadweyn dadka deegaanka ayaa sheegay inay jiraan dhaawacyo badan oo soo gaaray ciidamada daraawishta galmudug markii laga soo tago dhimashada shan taasgari iyo sargaalkaasi oo ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan daraawishta galmudug gaashaanle maxamed cali salaad oo ah sargaalka ku dhinta dagaalkii ka dhacay deegaanka Shabeelo ayaa taliye ururka horseed ee ciidanka daraawishta galmudug sidoo kale gaari dagaal ayaa ciidanka galmudug looga gubay dagaalka sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa wariyay in ay dagaalkaasi uga dileen 30 asgari oo saraakiil ay ka mid yihiin iyo dhaawacyada 10 asgari oo kale sida ay hadalka u dhigeen sidoo kale warkan laga soo xigtay Al-Shabaab waxay ku sheegteen inay dagaalka ku qabteen taliye ciidamada badda maamulka galmudug isagoo nool kaasi oo magaciisa ay ku sheegeen Xirsi Cali Shire laba sargaal oo la kala yiraahdo Maxamed Cali Salaad iyo sidoo kale Cali Diini ayay sidoo kale sheegeen inay dagaalka ku dileen isla markaana ay furteen 3 gaari oo senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid u lahaa sida ay warkooda ku sheegeen dhanka kalena daawadiyaaladeen ogna midowga afrika ayaa qiimeynaya amniga soomaaliya golaha amniga ee ururka midowga afrika ayaa haatan bilaabay qiimeyn guud oo lagu sameynayo xaaladda amniga ee soomaaliya waxaana magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soo gaaray saraakiil ka socota midowga afrika saraakiisha muqdisho timid ayaa durba bilowday
kulamo gaar gaar ah oo ay la leeyihiin madax ka tirsan dawladda dhexe siiba wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka. Kulamadan ayaa waxaa intooda badan diirada lagu saarayaa xaaladda amniga ee Soomaaliya inta ay la eegtaa awoodda ciidamada dawladda iyo howlgallada ka socda dalka Soomaaliya. Sidoo kale ujeeddada ugu weyn ee wafdiga ayaa ah sidii ay u qiimeyn lahaayeen hay'adaha amniga dalka iyo inay diyaar u yihiin inay AMISOM kala wareegi karaan amniga Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Xasan Maxamed Saciid Samatar Gacaliye ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamada ay saraakiishan ka socda golaha amniga ee Midowga Afrika la leeyihiin madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Xubnaha wafdigan waxay maanta oo arbaca kulamo la yeelanayaan mas-uuliyiinta hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM si looga tashado xaaladda amniga ee Soomaaliya, ayuu yiri agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga dalka. Qiimeynta uu bilaabay Midowga Afrika ee la xiriirta amniga Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah isla markaana ay dowladdu isku diyaarinayso qabashada doorashada dalka. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qorshe u ah inay amniga guud ee dalka kala wareegaan ciidanka AMISOM, balse arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo laga digay in Al-Shabaab ay ku dayan karto kooxda Taaliban oo la wareegtay waddanka Afghanistan. Dhinaca kalena, daawadayaal aan ognahay 13 qof oo Indonesian ayaa lagu haystaa gudaha Soomaaliya. Hay'adda la socodka kalluumaysiga Indonesia ee loo soo gaabiyo DFW ayaa sheegtay inay heshay ashtaka ku saabsan 13 kalluumaysato oo dalkaasi u dhashay oo muddo 8 bilood ah lagu haysto Soomaaliya. Isku xiraha qaranka ee hay'adda DFW Cabdi Suufan ayaa sheegay inay dowladda ku wargeliyeen dhacdadan 29 Juun. Waxaa jira dadaalo ay sameysay dowladda Indonesia, hase yeeshee ilaa hadda kuma guuleysan in ay soo qaado shaqaalaha Indonesianka ah ee ku xaniman Soomaaliya, ayuu Cabdi oo ku yiri bayaan uu soo saaray Isniintii. Shaqaalahan ayaa sida uu sheegay u shaqeynaya maraakiib iyo doomo kalluumaysi oo ay leedahay shirkadda Leo Donyo ee dalka Shiinaha. Waxa ay haysteen qandaraas hal sano ah oo ka soo bilowday December 2019 kuna eka December 2020. Dhinaca kalena, daawadayaal aan ognahay Cabdi ayaa sheegay in dadkan oo xiriir la soo sameeyey ee uu sheegay inay ku sugan yihiin xaalad cabsi, xanuun iyo sidoo kale walaac ah, uuna ka cabsi qaba inay sameeyaan ficilo ay isku dili karaan ama naftooda halis gelin karto. Waxa uu intaasi ku daray in ilaa iyo hadda uu dhintay hal qof oo ka mid ah mid kalena la laayahay. Cabdi ayaa sheegay in dhimashada iyo qof kale laayahay ay ka dhaceen doonta ay leedahay shirkadda Shiinaaska oo magaceeda iyo lambarkeedu yahay Leo Donyo 571. Dowladda Indonesia waa inay tallaabo qaada oo ay soo badbaadisaa dalkoodana ku soo celisaa 13 qof oo hadda ku sugan Soomaaliya, ayuu yiri Cabdi. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij shureedka janaalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in janaalkeena subscribe saarato aad furata gambareedka si durbadii baad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtida aan ugula wadaag like saar muuqaalkan. Markaana daawaday ku soo dhowo qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinku kugu soo gudbina faahfaahintiisa. Taaliban ayaa hal arrin ka ogolaatay Mareykanka. Taaliban ayaa u sheegtay maamulka Mareykanka inay marin ammaan ah u ogolaan doonaan garoonka diyaaradaha Kabul oo weli ay maamulaan ciidamada Mareykanka, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan. Sullivan ayaa xaqiijiyay in garoonka diyaaradaha caalamiga ee Hamid Karzai uu hadda shaqeynayo, isla markaana duulimaadyada daadgureynta muwaadiniinta Mareykanka iyo Afghaniyiinta la shaqeeya ee socdaan kadib markii si ku meel gaar ah loo hakiyay Isniintii. Taaliban waxay nagu wargeliyeen inay diyaar u yihiin in ay marin ammaana siiyaan shacabka ku socda garoonka, waxaana kula xisaabtami doonaa ballanqaadkaasi, ayuu yiri Sullivan. Inkastoo ay jireen warar sheegaya in Taaliban ay xanibtay wadooyinka loo maro garoonka, Sullivan wuxuu sheegay in dhammaan dadkii doonayay inay ka tagaan dalkaasi ay awood u yeesheen inay gaaraan garoonka. Xaqiiqadii, dad badan ayaa awood u yeeshay inay gaaraan garoonka oo ay isay soo bandhigaan, ayuu yiri Sullivan. Waxaa jira xaalado aan helnay warbixin sheegaya in dadka qaar la celiya ama la garaacay. Waxaa arrintaasi kala hadlaynaa Taaliban si ay u xaliyaan, ayuu sii yiri. Sullivan oo dhowr mar ugu yeeray dagaalka Afghanistan dagaal sokeeye ayaa difaacay go'aanka madaxweyne Joe Biden oo ciidamada Mareykanka uga saarayo Afghanistan. Waxa uu sheegay in ikhtiyaarka Washington uusan ahayn inay caawiyaan dowladda Afghanistan ama ay diidaan, balse uu ahaa inay ciidamadooda la soo baxaan ama ay diraan kumanaan askari oo kale si ay dagaal uga qayb galaan. Taaliban oo shalay Kabul ku qabatay shirkeedii jaraa'id ee ugu horreeyay tan iyo markii
ee la wareegeen gacan-ku-haynta magaalada Kabul ayaa sheegtay inay doonaysay xiriir nabadeed oo ay la yeesheen dalalka kale ee caalamka ayna ilaalin doonaan xuquuqda haweenka. Sullivan ayaa sheegay inaan hadda la go'aamin karin in Taliban ay ka soo baxayso ballanqaadyadaasi iyo in kale. Gudaha hadda wadayaal waa inagaynta Ibrahim Shureedka jeneralka nuxurka wararka ee ku leenaa YouTube-ka muuqaalkan laag saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Jeneralkeena ku soo biiro subscribe saartan iyo barnaamijkan kiisa kale nabadgelyo.